Mudaharaad kan oo ay dhigayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa waxay kaga soo horjeedeen xukunka iyo xadhigii Kornayl Doolaal oo maalinkii shalay ay xukuntay maxkamadda ciidamada military ee Soomaaliland. Dadweynahani banaanbaxaya ayaa qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Burco ku mudaharaadayay, waxaana dadweynahani xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen in dib xorriyadiisii lagu soo celiyo Jaamac Doolaal. Waxaan leenahay sarkaalka xidhan ee ciidiyo waddankaba u soo naafoobay ee xaqiisa Xadhigiisa meesha aan ku marayna anagu aan imikada aan nabadda ku helay in imikada la soo daayo. Haddii nabadgelyo waxa ku dhisan tahay ciidanka qaranka iyo ummadda Soomaaliya iyo guurtada iyo odayaasha culimada. Haddii waana dhiiga la huray magaranaa satan la huray ninka garanaya gumaysigiina waa la garanayaa musabbixiyo. Dawladda wax ka sareeya ma jira, maantana waa lagu duurtay ninkaan oo cadaaladda iyo hal la qaado. Ciidankii ninkani ka tirsanaa xidhan baan ka mid ahaa, dee hal la siiday ayaan leenahay. Waxaan leenahay sarkaalka la xidhay ee xaq darada ku xidha waa in la soo daayaa. Waxaan ka gubanaynaa amase ku mudaharaadaynaa cadaalad darada ninkan joogta. Intaasi kadib goobta mudaharaad ka socday waxaa soo gaadhay ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer oo kala dareeriyay dadkii mudaharaadayay. Haddaba taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaan la sare Maxamed Faarax Nuur oo Saab TV goobtaasi kula kulmay ayaa waxa uu wax ka weydiiyey mudaharaadkan, isagoona taliyuhu sheegay inay xidheen qaar ka mid ah dadkii mudaharaadkani dhigayay. Runtii horta gobolku waa nabad keliya, waxa weeye 10 dumar oo socdo waraaq ay ku qoran tahay Doolaal ha la soo daayo, taana sharciga ay u taallaa. Oo waxa weeye maxkamadda iyo maartay ayay u taallaa. Hadduu dembi galiyo hadduunu gelin baa kolay maxkamaddaas ayaa ka garnaqday. Anigu waxaan leeyahay 10 dumar oo doonaya inay dadka abaabulaan ayaa soo dhex galay. Waxaanu damacnay inaanu qabanno buuqa ayay sameeyeen. Ala kulli xaal waa nabad. Ciddii wax waxay samaysayna gacantaan ku haynaa. Hadday galeen oo aan markaas ku cadaadaan waanu qaban, hadday ku cadaan wadan waanu siidayna. Wax kale problem ma jiraa, Doolaal bay ka hadlayaan markaan maqlay. Markaa waxaan filayaa inuu ninkaan la xiray inay ka hadlayeen, waa nabad wey, wax dhibi ma jiraa. Dib ayaan idiga soo sheegi doonaa kulley, waanu qabanay wixii aanu sinay waxaasay ku jiraan. Waa nabad wey insha Allah. Waan joojinay. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefisha Kaas, Burco.